doorashada guddoomiye ku xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la soo gabagabeeyey iyadoona uu ku soo baxay guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Cali Buuleed. Axmed Maxamed Jindi Faarax Sheekh Qaadir Liban Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha baarlamaanka ayaa maanta ka dhacday xarunta golaha shacabka, waxaana ku tartamaya kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay u sharaxnaayeen ilaa lix musharax, waxaana gabagabadii isugu soo haray labada musharax ee kala Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo weliba Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kadib markay is-casileen labadii musharax ee ugu codadka dhowaa, waxaana loo soo gudbay wareegga saddexaad, waxaana ku soo baxay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo helay codad gaaraya 164 cod, halka Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo la tartamaya u helay 39 cod. Hal codna waa uu xumaaday. Tirada xildhibaanada goobta fadhida ee codka dhiibanaysay ayaa waxay gaarayeen 259 xubnood. Geesa kale, doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa waxaa isugu soo haray labada musharax ee kala Mahad Cabdalla Cawad oo helay 171 cod, halka Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Baqdaadi uu helay codad gaaraya 88 cod. Waxaana doorashadan markii ay soo gabagabo natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka Cismaan Cimi Boqore. Faarax Sheekh Cabdiqaadir wuxuu helay 93 cod, hal cod waa xumaaday. Tirada codaysay dhegaysta bal laga haysay 259, waxaa guuleystay Cabdiweli Sheekh Muudey. Dhinaca kale, waxaa madasha ka hadlay labadii musharax ee laga kala guuleystay u kala tartamaya kuraasta guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo weliba kan labaad. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay dadka qiimaha badan ee baarlamaanku u doortay inay hoggaanka ay u noqdaan. Waxaan leeyahay waada siinteen Raila Gefin, waxaan ka mid ahaa dadkii isku dayay inay hoggaankaas ka mid noqdaan, hase ahaatee ma aaminsanin dadaan ka fiicnahay inay hoggaanka noqdeen. Waxaan aaminsanahay dad khibrad iyo aqoon iyo karti intaba u leh inay noqdeen. Waan ugu hambalyeynayaa laba walaalay ku soo baxay, khaas ahaan walaalkay saaxiibkay Mahad Cabdalla Cawad. Taasu ay ii tahay midii shalay iyo midda maanta. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan akhyaartii iyo asxaabtii igu dhiirigelisay amaba ka shaqaysay in aan tabtamo oo aan u tabtamo xilka guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaan u mahadcelinayaa intii taageerada badan ila taageereed oo aan badan u soo jeeday oo sugaysay maanta oo kaleeto iyo farxaddan iyo wanaaggan inuu ka dhaco. Intii codka isiisay, intii taageertay, intii waxyala qabatay oo dhan waxay iga mudan yihiin mahad iyo ammaan iyo kalsooni aad iyo aad u weyn. Gabagabadii xarunta golaha shacabka ee doorashada ka dhacaysa ayaa waxaa ka hadlay markaana farxad muujiyay labadii musharax ee maanta ku guuleystay kuraasta guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha baarlamaanka. Aniga ahaan waxaan u mahadcelinayaa guddoomiye iyo guddigii hawlgallada doorashada guddoomiyihiisa iyo dhammaan xubnaha oo dhan oo qiimaha iyo wanaagga doorashada waxaa kaloo mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo qiimaha badan ee codkooda sida wanaagsan u agaasimay, ayagaa u mahadcelinayaa. Weliba inta inta hore kuliisigeeda ahaa waa isnaqaanaayo waxa weeye waa haddii
ay sare gelgelayeen xoolaha canaan ah iyo intii hore faras orodka ka sii baxyo ayay ahayd. Laakiin xildhibaanada cusub oo dalyaku badan xisaabta bay la imaadeen aad baan isku su-aalay yani hibrada aan hiigsanayno ayaa nala su-aalay sida aan yani khaladaad hore u jirjiray waxa weeye waa runtii waa la iska canaantay waxaa la yidhahdaa constructive criticism. Marka wixii doostoosin ahna waa qaadanay inaan doorkan kasii fiicnaan inaan rajeynaynaa walaalkay wasiir cabdiqaadir ayaana sheegay oo waxa weeye dib in loo soo doortay saaxiibkayga kale ayaa runtii jiraan ma la soo doorno waa ka xunahay laakiinse ninkii asaga kasii horreeya la soo doortay cabdiweli muude nin cusub ma aha gudoomiye ku-xigeenkii koowaad weeyaan ee aanu xilka kala wareegnay wey. Doorashadan oo ahayd mid muddo saacadaha qaadatay islamarkaana laisugu gudbay wareegga saddexaad, dhinaca kale waxaa doorashada intay socotay laga dareemayay howlka ee doorashada ka dhacaysay sawaxan iyo buuq ay sameynayeen qaar ka mid ah xildhibaanada. Cabdicasiis Ari Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.